كونفر أفريكا وحا كسي سعودة ديلال كاللو غيسان يا جانبتا غارا هان صومالي دا غنعسة دا هي كردغان قداها ودن كونفر أفريكا مغالة دا بورت إليزابيث إدالك كونفر أفريكا يا لشيغ يا إن حالي لغو ديلي غنعسة دا صومالي دو هالكاس كشاقيسان چري غنعسة دا ها صومالي دا لديلي يا لغو مغعابي چري علي محمد علي يدو برعض هو بيسان اي كردح توقتين gudaha dukaankii soo ku yaala xaafada New Brighton ee ka tirsan magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika dilka muwaadinka Soomaaliyeed kadib waxa goobta gaaray ciidamada amniga gaar ahaan ciidamada booliska ee Koonfur Afrika iyagoo sidii looga bartay sameeyay baaritaano kooban oo ay sheegeen inayna wax natiijo ah ka soo bixin maadaama burcad ay si degdeg ah uga baxsadeen goobta uu falku ka dhacay Koonfur Afrika waxa maalmihii la soo dhaafay si kordhayay dilalka iyo beegsiga lagu hayo ganacsatada Soomaalida iyadoo dawladda dalkaasi ay marar kala duwan sheegtay in wax laga qabanayo dhibaatada iyo dilka lagu hayo muwaadiniinta Soomaalida haddana ma muuqato wax isbeddela ama ficil oo ay dawladdu dadkaasi ka qaaday shalay ayay ahayd markii ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Cape Town ay dhibaateeyeen ciidamada amniga ee dalkaasi iyagoo markii horeba kaabanayay jirdilka iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee lagu leeganayo gudaha wadanka Koonfur Afrika Khadar Haybe Saab TV Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland